magaalada Jigjiga waxaa lagu qabtay xalfad lagu soo bandhigayay buug la magacbaxay Garbaduub. Buuggani waxaa qoray Axmed Cali Siciid oo ah bare wax ka dhigay dugsiyada deegaanka Soomaalida mid ka mid ah. Garbaduub waa buug laga qoray sheekada lamaane isjeclaa laakiin si aan iscalfan oo iswaayay. Geesta kale, buuggani qoraagu waxa uu la hadlayaa waalidka iyo ubadkiisa, waxauna dhallinyarada ku adkaynayaa inay mar kasta addeecaan waalidka. Waxaa kale oo buuggani Garbaduub ku xusan qaybo kala gedisan, waxaana ka soo qayb galay xalfadani mas-uuliyiin iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaana halkaasi ka hadlay marti Sharaftii ka soo qayb gashay xalfadda buuggani. Aniga xagga hamiga ama hindisaha qoraal, waxaa lahaa ama ay baray ama si igu dhiiri geli jiray Allaahu naxariistee walaalkay Maxamed Cali Siciid. Maxamed Cali wuxuu odhan jiray qoraabaa tahay, wuxuu odhan jiray yacni qoobkan sida wax u qor, sida wax u qor, markaas sida qotid qoraalkaagu ficnaan doonaa. Yacni dadka qaar waxay aaminsan yihiin halabuurka qoraal baa loo dhashaa, yacni wehiba loo dhashoon may taa keliya maaha, yacni wax walba oo isku daydiid waad ka midhi keenaysaa. Muddadii aan buugga aan bilaabay in u horreysay alkumay, waxaan jecelahay waxay ahayd 2009-kii baan buugga bilaabay. 2009-kii ilaa 2015-kii buuggaba ayaan qorayay. 2015-kii ilaa 2009-kii baan qorayay. 2009-kii ilaa 2015-kii waxaan jecelahay, yacni waa muddo yacni xoogaay muddo dheer weeyaan. 2009-kii, 2010-kii, 2011-kii, 2014-kii iyo 2015-kii. 2016-kii ayaan buugga gebagabeeyey. Markii aan buugga dhammaystiray, kadib waxaan la raadsaday yacni ciddii ii daabici lahayd. Isla sanadka gudihiisa, waxaa iga gudoomay shirkad oran jiray, yacni bis oran jiray Somali Paper. Buuggaas ayaa mata yacni Facebook-ga ku soo baahin jiray. Waxaa halka intale su'aal ah oo inta badan la weydiiyaa, yacni buugga maxaa lagu bixisay Garbaduub, maxaase la garbaduubayaa? Buugga waxaan Garbaduub ugu bixiyey labada qof ee mata yacni buugga ka ah atooraha iyo atirshada ka ah labada qof oo isjeclaa ama isu jeclaa ayaa mata waxaa garbaduubayaa dhaqanka. Intaa kadib, saa ogsoonahay, ummad kasta waxay hormar ku gaadhaa jiilkeeda yaryar weyaan. Haddii dhallinyaradu halabuurkii, wax soo saarkii, aqoontii intaa ay keensato, waxay noqonaysaa bulsho horumartay. Waxaan mahadnaq ka nahay in waayadan dambe dhanka suugaanta aynu hoos u dhacin. Waxa ugu yar riwaayadihii iyo majaajilooyinkii iyo gabayadii yaraa iyo afaridii la tuuri jiray xataa dhallinyaro ku yaraatay. Tan hadda aynu maanta u taaganahay waxay dhiirigelin u noqonaysaa dhammaan dhallinyarada hadda joogta ee waxa weeyaan aan fursad u helin inay sameeyaan buug ama majaajilo ama riwaayad, ayay fursad u noqonaysaa. Marka haddii la dhiirigeliyo dhallinyaradu waxa fiican ay qabtaan, dad fara badan waxa weeyaan hal abuurna oo ku duugan baa jira, aqoon badan ku duugan tahay. Sidaa darteed, tan waxay noqonaysaa inaan ka soo saarada aqoontii ku dugnayd. Marka inaa ugaanka mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad baa inu maalcelino, garab istaagno, iyo buug ummadda dhaxal u noqonaya. Inta badan dadka Soomaalida waxaa la dhahaa waa oral site ama waa bulsho hadalka inta badan xigmadiisa iyo isticmaalkiisa aada ugu badan, laakiin dhibku waxa weeye qoraalka ayaa aada noogu yar. Marka Axmed, marka hore waxaan leeyahay hambalyo, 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 isku daygaagan halkaan insha allah kasii soco. Intaa kadib waxaan mar labaad u mahad celinayaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha, dhallinyarada, mas-uuliyiinta iyo dhammaan aqoonyahanka ka soo qaybgalay. Runtii deegaankeenna waxaa farxada in ay noo bilaabantay beech cusub oo ah in dadku haleelo inuu wax qori karay. Xilliyada qaar inooma suuroobin inaan wax qoranno, xilliyada qaar fahankuba way nagu yaraa. Qoraalku waa waxa ugu weyn eed farriin ku gudbin karayso run ahaantii. Haddaad maanta wax walbo xikmada ku hadasho ama wax walbo cilmi aad sheegto, haddaan qoraal laga reebin waxba faa'iido ma yeelanayo, waayo waa la gudgelaysaa un wuu kula dhammaanayaa. Sidaa daraaddeed, qoraalku waxyaabaha dhaxalka ah ee ummadba jiilba jiil ka dambeeya uu dhaxalka u sameynayo. Ma lahayn aan uma taqaanaa sanadka wixii ka horreeya,
waxa weeyaan buug baa la qori karaa laakiin eega markuu axmed qoray aan laftarkay waxaan sii ma taqaana buug ma laha wal qori kartaa marka waxaan sii leeyahay rag dhalinyarta imika meesha joogta dhammaan dhalinyar fara badan ma taqaana si fiican wax u baratay kwalitigooda aad u fiican yahay baa jooga waxa weeyaan buug badan oo ma taqaana noocan oo kale iyo in ma taqaana la qoro waan rajaynaynaa abwaanka ma taqaana axmed laftarkiisu inuu buugta kale isna sii wadana waan rajaynaynaa mida kale axmed laftarkiisu waa abwaan marka waxa weeyaan waa arrin aad mataqaana bogaadin mudan in axmed mataqaana loo bogaadiyo intaa kabacdi waxaan isleeyahay ha lagu dhiirigeliyo in buuga mataqaana waxa weeyaan la iibsado si waxa weeyaan mustaqbalka isagana mataqaana ugu noqoto dhiirigelin dadka kale mataqaana buugta soo saari doonana ay dhiirigelin mataqaana ugu noqoto waxaan ahay mustafa deeq wararka laanta afka soomaaliga c b a magaalada jigjiga